xafladdan xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Garoowe Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Garoowe Axmed Maxamed Ducaale ayaa si rasmi ah uga dhacday guriga gobolka Nugaal. Munaasabaddan ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen ismada Puntland, wasiirka amniga dowladda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyayaal ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantood qireen sidii xilkasnimada lahayd ee uu xilkiisa u gutay guddoomiye hore ee degmada Garoowe. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay guddoomiyaha cusub ku booriyeen inuu halkaasi ka sii wado hawsha loo idmaday. Waxa uu warantii goobta ka hadlay guddoomiye hore ee degmada Garoowe Xasan Maxamed Ciise Goodir waxa uuna ka sheekeeyay waxqabadkiisii iyo qorshayaashiisii uu deganaa. Salaan kadib mudanayaal iyo marwooyin, sida loo sheegay xafladan waxay ku saabsan tahay xilwareejin aan ku soo dhaweynayno inuu xilka caasimadda Puntland la wareego guddoomiyaha cusub Axmed Maxamed Ducaale. Oo shaqada aan si rasmi ah saaka ula wareegaya una ku wareejinaya Xasan Maxamed Ciise oo ah duqii hore ee caasimadda oo aniga ah, waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, waxaana ballan qaadaynaa inaanu si daacad ah kula shaqeyno annaga iyo bulshada oo dhan. Dhanka kale, waxaa xilkii loo idmaday la wareegay guddoomiyaha cusub ee degmada Garoowe Axmed Maxamed Ducaale. Waxa uuna u mahadceliyay guddoomiyihii hore, sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu sii wadi doono hawshii loo idmaday. Intaa kadib mudanayaal iyo murwooyin, maanta waxa sida magaceedu ku sutan yahay waa maalinaad halkan u fadhidaan inaad maqraanti ka noqotaan munaasabadda xilwareejinta guddoomiyaha caasimadda. Sidoo kale waa maalin ay mas-uuliyadda iyo hoggaanku ay si rasmi ah iigu soo wareegi doonto. Hambalyo iyo bogaadin waxaa mudan, aniguna aan hoosta ka xariiqayaa inaan qiro hoggaanka iyo mas-uuliyadda xilkasnimada iyo howlkarnimadii kooxdii hore ee degmada maamulaysay ugu horreeyay guddoomiye Xasan iyo golihiisii ay ku soo shaqaynayeen. Taasoo miraheeda laga dheehan karo horumarka iyo bilicda caasimadda ay ku tallaabsatay iyo waxqabadkii guddoomiyuhu hadda uu halkan inoo ka jeediyey iyo korarkay caasimaddu samaysay intii uu meeshan hayay. Anigana waan u adeega tala saarsanaya, waxaan ku kalsoonahay inaan halkaas ka sii wadi doono intaa iyo ka badanna aan muddadaas qaban doono. Ugu dambeyntii, waxaa shirka soo xiray Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta duco iyo dardaaran. Guddoomiyaha cusub waa ku soo dhoweynaynaa xilka loo igmaday, ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo xilka loo dhiibay adduun ahaan iyo aakhira ahaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkay ku hadhay ayay hawlu haysaayo. Xasan wuxuu keenayna waa la arkay, maantana isagoo loo duceeyey duco dadweyne iyo midisinba qaba buu halkaa ka baxa. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay, bal maalinta haddaan geeriyo kaa kaxay geedi kaa kaxeeyo, bal wixii aad wareejisid iyo wixii aad la ambabaxdid baanu sugayna. Ilaahu guursan ma yahay gablamin, oo coodan ma yahay cayran, oo camal falan ma yahay cadaabin. Saddexdaba ilaah waa heli karaa, adoo waa inu soo marnay, laakiin sebenkaynu ku jirna iyo qarnigaan lama helo. Waxaan malaynayaa markii lagu magacaabay aad iyo aad baad u faraxday. Ninkii hadda ku magacaabay annaguna waa soo dhoweynaynaa, adiguna hadda yarina dadka aad uga jeceshahay baan danaynayaa. Haddee annaguna xilka laguu dhiibay waa danaynaynaa, laakiin waa ku daba joognaayo. Dee wixii aad noo doontay waxqabadkeeda baanu kugu daba joognaa. Inaanu hadda ku diidnahoo ku mucaaradnahoo lugaha ku qabsannana diyaar uma ahin, laakiin wixii adiga kaa muuqda oo waxqabadkaagu yahay baa miro dhalkaagu noqonaya. Xil weyn baad qabatay, waad la wareegtay,
هذا لقى بلاب هذا قدومية أمتي حسن وشيء دي ما أنت كتشين ستيو هذا كوشيء ده حسابتي إله حسن وإله كل حساب تمي حقه ويسو وريختي فالوعد عم بامغانا عن دوره تام عزيز محمود ستار تي في جروي.